Soomaaliya waxaa lagu tiriyaa inay ka mid tahay wadamada Afrika ee dadka ugu badan ee ka tahriibaan waxaana jira dhibaatooyin laga la kulmo tahriibta hase yeeshee 2 sano ee la soo dhaafay dawladda Soomaaliya ayaa bilowday olole lagu joojinayo ficilkaas taasoo ay ka dhalatay in dad badan oo dhibanayaal u ahaa tahriibta dalkooda dib loogu soo celiyo Baashi Xasan Maxamed oo in ka badan 10 dal oo dunida dacaladeeda tahriib ku maray iyo Cabdi Waasac Jaamac Maxamed oo ka mid ah tahriibiyashii laga soo celiyay dalka Liibiya labaduba hadda waxa ay ka shaqeeyaan xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda dhalinyarada dawladda federaalka ayaana siisay fursado shaqo iyaga oo hormuud ka ah ololaha dhalinyarada looga wacyigelinayo tahriibta maanta markii tahriib laga hadlo waxaan aaminsanahay qof iga khibrad sareysa inay soo jirin oo sababtoo ah waxaan ahay qofka hal mar aanu tahriibin saddex mar tahriibo baan ahay anigu tahriib baan Saudi ku galay tahriib baan South Africa ku galay tahriib baan Mareykan ku galay maanta saddex mar waxa markay tiro saddex gaarto waxa la dhahay waa tiro dhameystiran maasha Allah anigu saddex mar baan tahriib tahriibku macnihiisa waan ka warqaba maasha Allah tahriibku ma aha wax maanta mahallahay fiican oo lagu degdego waxaan ka wacyigelin lahaa dhalinyarta una sheegi lahaa in ka tanisulaan fikirka inay wadanka ka tagaan shalay tola waxaan ahaa muhaajir soo noqday oo dalka marti ku ah ma aanan filaynin inaan u shaqo tagi doono goobtaas asxaabtii aan wadannimina waxay igu lahaayeen aanu Liibiya aan kaga imanay Cabdiwaasac waa degdegsan tahay runtii maalintaas waxaan lagu taagnaa Yurubna uma baahnay Australiana uma baahnay dalkaygaan u baahnay sababtuna waxaan arkay cabburinta bahdilka iyo cadaadinta qiimaha iyo wadanku qiimaha uu leeyahay markasta oo wax i hor imaadaana waxaan xasuusanayaa dalkaygii xurriyadii aan haystay iyo xuduud la'aanta meel walba aan marayay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaa diirada saaraysa sidii ay ugu ololayn lahayd shaqo abuurida dhalinyarada taasoo la aaminsan yahay inay ka joojin karto tahriibta kulli intaa kulli maana kulli dawladdu waxay u baahan dadkaas wax badan hawl badan in laga qabto insha Allah biin Ilaahay Kariim kulli ba doorka wasaaradda ku leedahay inay qaadan doonto dhalinyaradaas iyo tahriibta saarsan Xildhibaan Saare Cumar Maalin oo ka tirsan gudiga xuquuqul insaanka ee golaha shacabka ayaa sheegtay in Soomaaliya hadda dadaal ugu jirto inay ka mid noqoto dalalka saxiixa sharciga caalamiga ah ee ka hortaga tahriibinta dadka. Baarlamaanka aniga aan ka mid ahay waxaan isku dayeynaa inaan barnaamijkan conventionkan aan soo saarno miiska oo ayaa nabadda la socotay waxa la soo saxay key human rights. Marka ugu horeysa inaan ka mid noqono gudiga human rights UN ka inaan ka mid noqono kana insha Allah waa ka mid noqon doonaa dadaalka hadda aan wadno kala ah marka wixii kale to dheeri ahna waa soo soconaynaa Britain barnaamijku waa sii soconaya oo waa arki doontaa hay'adda EIDA oo kaashanaysa hay'adda GIS iyo midowga Europe waxa ay qayb ka ahaayeen barnaamijkan si ay u muujiyaan muhiimadda ka hortaga ama yareynta tahriibka oo Soomaaliya dhibaatooyin badan u geystay halka dawladduna ay si muuqata uga jawaabtay joojinta tahriibka Umar Xasan Cali warbaahinta qaranka magaalada Muqdisho